ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda maxamed cabdirasaaq iyo wasiirka waxbarashada cabdulaahi carab iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa hadda waxay u ambabaxayaan dalka ingiriiska magaalada london halkaasoo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay kaga qayb geli doonaan shirka caalamiga ee waxbarashada kaas oo lagu qaban doono oo dhici doona 8-9-2019 bishan aynu ku jirno muddada yar ee kooban ee ra-iisul wasaaruhu halkaa uu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalka ingiriiska oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi ingiriiska boris johnson iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo horumarinta dominic rab waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda shirka ka qayb galaysa oo qaarkood ay ballansan yihiin ujeeddada shirkuna waxa ay tahay sidii soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd madaxda soomaaliyeed halka madaxda adduunka imaanaysa waxaana ra-iisul wasaaruhu khudbad uu ka jeedin doonaa shirka caalamiga ah ee ku saabsan waxbarashada ra-iisul wasaaraha kasoo xoog u saarayo arrimaha doorashooyinka haddana arrimaha kale ee dowladda ee soomaaliya muhiimka u ah ayuu had iyo jeer xoogga saarayaa sidaasay muhiim ugu tahay inuu shirkaa ka qayb galo sida ugu dhaqsaha badanna inshaa allah uu kusoo noqon doonaa oo dalka ayuu kusoo noqon doonaa